barnaamijkaas ama arinta bulshada ee shirkadda isgaarsiinta ee Songtel ayaa waxaa ka soo qayb galay abwaano ururada bulshada iyo qaar ka mid ah bulshada rayidka ee ku dhaqan magaalada Garowe. Ugu horreyn waxaa wax ka weydiiyey Cabdisamad Cabdiqaniin oo qaabilsan shirkadda isgaarsiinta ee Songtel qaybta suuqgeynta adeegyada kaabe iyo kaafi waxyaabaha ay bulshada u qabanayaan, iyo sidoo kale bisha barakeysan ee Ramadaan waxyaabaha ay bulshada ugu talagaleen. Barnaamijkan saamicinta bulshada shirkadda Songtel waa laba nooc. Barnaamij waxaa la yiraahdaa Tijaabnasiibkaaga, oo waxaa la sameeyaa dad qof walba maartay xusoo warqadaha loo qora magaciisa, hal door buu la baxaa, hal door sabir beer lagu shubaa, waraaq baa lagu ridaa magaciisa saddexan iyo nambarkiisa, bas hadhowtadii warqadihii baa la xulaa, waa laga soo dhexbixiyaa. Garanaysaa, marka laga soo dhexbixiyo qofka magaciisii wuxuu ku guuleystay, qofku ugu guuleysta waa laba barnaamij. Qofku ugu guuleysan karaa telefoon, ugu guuleysan karaa kaafi, oo waxaan ognahay barnaamijkaas maartay barnaamij aad loo isticmaalo yahay London oo Somalia looga hadlo 10 GB internet wata. Waxaan kula ognahay kaabe, barnaamijka kaabe oo barnaamij aad u qiimo badan bulshada u riyaaqday waa 5 GB internet wata iyo budlaan hadal. Barnaamijyada ka saamaynta bulshada wax kale oo ah qofku inuu maartay u yimaado meeshii uu ka socotay Tamsiibkaaga uu ka soo qayb qaato. Barnaamijkan saamaynta bulshada waxaan ku samaynaa qofku inuu ku shubto $1 wixii ka yar uu ku guuleysto telefoon smartphone. Waxaan kula samaynaa qofku inuu ku shubto $1 ilaa $5 oo marka ku guuleysto tablet ku guuleysto, sidoo kale inuu ku shubto $5 iyo wixii ka badan $10 uu ku guuleysto laptop uu ku guuleysto laptop. Waxaan kaloo hadda wadnaa barnaamijka Kasmaal oo qofkii ka faa'iideysanaya oo maarata bisha Ramadaan ku dhan kale u soconayo. Barnaamijkan Tijaabnasiibkaagana waa asbuucii laba jeer buu dhacaa, khamiis kasta waan qabanaa. Dhanka kale waxaa isna faahfaahin ka bixinaya adeega saamicinta bulshada iyo waxyaabaha uu qofku guuleysan karo Mustafa Xaare oo isna ka mid ah shaqaalaha Songtel. Barnaamijka saamicinta bulshadu waan caawa halkan u joogno wuxuu ka mid yahay barnaamijyada shirkadda isgaarsiinta Songtel ay ugu talagashay macaamiisheeda. Si gaar ah barnaamijkan waxaa loogu talagalay in wax looga celiyo bulshada reer Puntland gaar ahaan. Barnaamijkani taariikhdiisa sida hore uu soo maray waxaa la socotaa waxaa looga guuleystay gawaari, waxaa looga guuleystay qasaaladaha dharka lagu dhaqo, waxaa looga guuleystay talaagado, waxaa looga guuleystay aqallo nambar badana, waxaa looga guuleystay laptopyo, mobaylo, lacaga kaasha, kuwa ku hadala, kaabayaal iyo kaafi. Waxaa loogu talagalayna waxa weeye in bulshada waxaa laga qaaday dib wax loogu soo celiyo. Barnaamijka saamicinta bulshadu waa laba qaybood. Qaybta koowaad waxaa weeye qayb ay Puntland oo dhan ka siman tahay. Qaybta Puntland oo dhan ka siman tahay waa qaybta gawaarida iyo dharka looga guuleysanayo aqallada iyo waxyaabaha la midka ah. Waxaa kaloo looga guuleysan jiray lacag cash oo maalin kasta. Qaybtaas Puntland oo dhan weeye. Waxaa jirta qayb labaad oo hoose oo loogu talagalay magaalo kasta inay gooni uga faa'iideysato. Maxaa yeelay barnaamijka Puntland oo dhan waxaa laga yaabaa midka caawa halkan aan ku qabanno ama berri subax aan qabanno ama habeen dambe natiijadiisa lagu dhawaaqo inuu ku guuleysto iyadoo gaalka Garowe lagu qabtay wiil xaafuun jooga ama jooga Galdhogob ama Kashishay jooga. Marka magaalo kasta si gaara baa loogu sameeyey. Waxaa ka mid ah barnaamijkan caawa u joogno halkan mobaylada, lacagta iyo waxa la midka looga guuleysan doona hadii aan la idmo. Qaybtaas labada qaybood buu qaybsan yahay. Marka barnaamijkan waxaa ugu talagalay bulshada reer Puntland inay taleefanka Songtelna adeegsadaan kana sii faa'iideystaan adeegyada shirkadda Songtel. Aanan ku soo celinno waxa aan ugu talagalnay bulshada lacagtii laga qaaday qayb ka mid ah inaan ku soo celinno. Waxaa suuragal ah dadka meesha ku jira 100 qof inaysan dhammayn oo $1 dirsaday, waxaana laga yaabaa mobayl kaliya inuu 100 ka bato. Marka waa sidaas oo kale. Waxaan rabnaa bulshadu inay nala wadaagto shirkadda Songtel ku xirnaataan, taleefanka isticmaashid, abaalmarinta ku guuleysatid, lacag raqiisa heshid. Waa wax adduunka oo dhan uu la yaaban yahay inaad heshid 25 senti, 500 MB oo kaaf badan 24 saac iyo 24 saac oo hadal ah. Intaa inaad isku heshid waa inta ugu yar. Waa wax aad loo biciidsado. $10 inaad ku shubatid, bil free ku hadashid Soomaaliya oo dhan,
هذانا تمن شيء بيعده شد أو لقيا أو بيش عيالهم كارد ما إنها هاي ستي شركة سمتل واحد إن لا ده كفى إذا يستا لعكتي إن كل حساب تما لنا صاحب قفك شبكينا صاحب كلا كل استياشي حركة سوقي بلاي برامج كسامين تبشرة شركة سمتل أي واحد كلا عيا لباتن كل استي أو شورا بقرأوا كواسي يوم ما أود لقول دوا قيي هل كاسد حول استي أو كل شورا قبل قبل تلام من برا دوا دوا قيي guulaystayaashan ayaa waxay ku kala guuleysteen telefoonada gacanta falaashyo iyo agabyo kale kowsarkiin tifiga caalamka news garwe